أفايانكا عيدامدا SSB أيا واحا وشاقينو داوع يهي تلي يكوحيانكا عبد المدوبي شدوكا لتانا او غيريودي او دنتاي عبد المدوبي الله بالله تالله شاليسي حبادة سود عدينا نوانفكي قاقلين وانا كوكو دارتاي سلام الله عليكم آد بايدي سلام يا ومدى صوماليا سود وادا مغالكي نولا قرية نوشر قرية ملدنينو غارسيا انتا آن ارتا برنامشكا ان ودي آنان ادلو وداياجين waxaa jira muqaal mar dhaweeyd soo dhacay oo hadda la soo diray muqaalkaas oo ah gaari hadda la gubay oo uu saarnaa qori dhashiika ah sida halka aan uga jeedana waa la gubay waana gaarigi oo qiiqaya isaga iyo qorigi saarnaaba waa hagaag sida xogtu nagu soo gaarisay muqaalkaas nagu soo gaaray waxa gubay gaarigaas ciidamada SSB waa hagaag hadaba intaan inta u sii gudbin wax doonaya bartan idigu wadaago taliyaha ama afayeenka ciidamada SSB ayaa waxa uu sheegay inuu dhaawac yahay taliye ku xigeenka Cabdi Madobe sidoo kale tan uu geeriyooday oo uu dhintay Cabdi Madobe saalka uga jeedaan wallahi billahi tallahi shalaysi xabada soo dhacday inaan ONF-kayga gelin waana kuugu dhaartay weelahay ugu ogeey sidii shalay xabadaas u bilaabantay wali ONF-kayga ma gelin buu hadlay meel aan lahayn ku afuri maayo ugu gaariga ridaya ninka gaariga aan saaran midnaba habixinna inamada shaashuutaradaan waxa ku balaminaya ragga madaxda laaya الحمد لله رب العالمين إلهي بام هذو سبناتي وبدر هير شمال لأن مركه هري وحن هلك نقدر هي سلام حنبليو قول قبنيمو واحد كبر هاي سان مرتد كيو ويناي اللي ورين تري عبد المدوبي إنه ورين تاي واحد كلو كبر هاي سان كحجين كيسي إنه هدير يالو حنا نضع يعني لحن نوع يعني يعني عيد المدوبي ميت كودي عنا قميت كسب مصاص وراك وارد عفك وما حلو لكن أنا جوا إنه حرمتنا وحياة لنبيت كودي إحنا عندنا ديا لين والله عصية عص وعم بقولي بالله سمعينا يا وان وحنا هالكم فرحين وقدر يا نين اللي رضينا ورا بدير إلا ورا بدير وهالك يعني تاكل هاي واقل قل ودنا اللي هو يجيلي ورير فدي شلون وين يسكون مدني ترهدنا وين يسكون مدني ويت كهرسي ودي عن يرين بين دجال ورين كتاكنا هاي أي قلا بقلا ما كناي إنا مقوشان ألا إله إيسا غبان ملكي ما أحدي عينا بقى وحن كو شيء بلا واني كو غادي حبتا بحتى يدعضو إنا إنو يسكوني بعد نبوه والله بالله تالله شاليس حبتا سود عدي إنا نوانا فكي قاقلي وانا كو قد عرطي وإله يقوقي سيدي شالي حبتا سود بلا عرطي ولي أنا فكي قاقلي بو هدل ميلا نهي نقوى فوري ما يقوق ساسا عينا بلانا وحاني دي فرج بو هدل ميلا نهي لقوى فوري كرو قول بان دي رجينا يا قول ان شاء الله قول ان وحن دي الله يا اذن كو ميت كسيو عن الله دقما داوي عودة سيو عن الله دقما محابيس توتا سيو عن الله دقما انت بسيو عن الله دقما لكن نيكا قوري قري دي نيكا قاري قري انسارا مدنا بها بحنا انا مدى شاشو ترد انا وحا كوبا لمينا يا رقا مدح دا الله يا هاي هاي لاي رقا مدح دا الله يا رقا مدح دا الله يا وبالله يتوكينا نتاقنا هاي هو قلقل waxa ka dhacay dhowr dagaalo hore een shalay iyo durraad iyo tii horeysay dagaalku waa ka socday een hadii la hayka dhigo waa hagaag waxa uu sheegay in galgal shalay iyo durraad labadaba dagaal ka socday balse hadda wax dagaal ila hadda saacadii ugu dambeeyay inaan aad u soo yeelaynin sidii shalayna aanu ahayn waxaan bartan idigu wadaagayaa oo dunida bartan idigu wadaago taliye dolaal oo isaguna afka furtay tuutihiina soo xidhay sheegayna inuu la wareegayo talada iyo maamulka ciidamada SSB hadeeg hadaba mar uu warbixinayay ama wareysi bixinayay ayaa waxa uu yiri sidatan walaal dagaal adag buu ahaa oo yaani magaranaysay ay isa soo urursadeen aad iyo aad naga gurmad ilaa nugaal ay uga yimaadeen buu hodle waxa weeye nimanka heel baa laga waraabiyay waana la jabiyay aan iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggii ku dagaalamay halka kan raggii siyaala oo yacni ma garanaysaayey jiilibka u aasay oo ma garanaysaayey dabada kaga dhacay nimanka anigana saa ka wada aragtaayo dee anigu tuutaan gashaday waxa weeye waddanka iyagu waanu difaacaynaa waanu ma garanaysaayey ka difaacaynaa cadowga soo weeraray iyo ka soo weerari doonaba waanan ciidankana waanu hambalyeynaynaa waxa weeye ciidankana wax alaale wax adduyaale wixii u baahan yahay diyaar baanu la nahay oo waanu haddii ilaaha weynidmo aanu ma garanaysaa aanu keenaynaa iyo hadday hilib tahay iyo hadday waxay u baahan yihiin ay tahay waxa weeye dee waa taa kulaynaynaa aad iyo aad
halkaasuna wax weeye maanta alxamdulillah rabbil caalamiin aad iyo aad ayaa dee guul uga dhacday. guul dambena waa rajaynaynaa ku soo noqdana dhirbaxada aanu ku dhufanno ee dhadde waa yaabi doonaan. dee waana jeneraal shalay aniga dee waad garanaysaano wax weeye dee inaan ahay jeneraalkii haddii ilaah wanidmo dee ma garanaysaa imika magacawnaa hadda ma garatay taliyu horta runtii midha haddii aan ka daba tago magacawnaa waxa weeye in haddii uu yimaado xusbiga wadani uu magacaaban yahay horena loosii magacaabay uu noqonayo taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliya. marka sida awood buu leeyahay ogaada hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan ahay ninkii magacawnaa, macnaha taliyaha ciidamada qaranka u magacawnaa baan ahay. maantana waxaan u yimi inaan dhibta iyo dheefta iyo taladaba la qaybsado ciidamada SSP. saasaan tuutahana usoo xidhay maanta. waa hagaag magacawnaashuna waa halkaas, waan idinka daba geeyaan filayaa sida ragga halkan jooga ee aan halkan ugu yimi waa rag dagaalka aad iyo aad dhul badan kasoo dagaalamay, hadday tahay shangeed, haddii ay tahay galgal, haddii ay tahay bariga, waa rag aad iyo aad uga soo dagaalamay. aad baan ugu mahadnaqayaa jeneraale shalay. rag baan buu hadla ka hadlay lahaa qurlugid baan qabsanaa ma gubayna, bal farinta deeg u dirsa maxayta farintaan u diraya dee soo socda baan leeahay. waxa weeye rag baa idinka soo horeeya soo socda, malaa waxaad moodaysaan ma garanaysaa ey malaa gooja haddaa guuleysteen waxa isleedihiin haltana waa guuleysanaysaan, kuma guuleysan doontaan ama soo noqdo ama ha soo noqonina. waxa weeye waad waxaweye soomaalida horey waxa ugu maamaadee maalin kastaa ciid maaha, horta mar kasta inaad gacan sarraynaysa maaha, mar kastana inay guushu kula dhalatay maaha. waxaa qurux badan qofku marka uu deegaankiisii dalkiisii dadkiisa u dagaalamayo inuu dadkiisii deegaankiisota ku ekaado. midha kale meesha tala waxa weeye midna waa mid la wada leeyahay oo nolosha ku xidhan. waxaa jira reer miyi iyo dad reer guuraaya, dadka reer miyiga iyo dadka reer guuraayaasha ay siyaasad ma yaqaanaan, neefkiisu hadba halku la gala weeye. haddii reer miyigii la nabadgelin waayo, haddii reer guuraagii la nabadgelin waayo, haddii kii waalaan la nabadgelin waayo, dee macnaha caafimaadka qabaan lama bixinayo weeye. marka waxaan oran lahaa mar kasta dagaalka horta wuxuu ka bilaabmay kow nin xanuunsanaya in ay dileen ciidamada khaatumo, dagaalkuna horta halkaa uu ka qarxay. ninkaasna ahaa nin xanuunsanaya oo welibana abtilo ahaa. haddaba waxa weeye bal dadka ninkaa waalan dilay ee qofka xanuunsanaya ka baxsan waayey ma orankana iyagaa miir qaba way lama oran karo. marka waxa weeye waxyaabo birmageydaa baa jirta. sideedana qof taliye ah ama abaaduule ciidan ah haddaad weydiiso halkaa xabad baa kaaga soo socota, maxay soo wada uma booranayaa dee khayr kama sugaysidee iyo joojiyeyo soo wada un weeye. taliye dolaana waxaa taagan yahayba soo wadaa buu taagan yahayba xabadda iyo wax waliba waa idiin diyaar iyo welcome baan leeyahay. hada kulul ku dhuftay aad baan ugu mahadnaqaya SSP. waa halgamayaal weyaan, halgamayaal weyaan aad iyo aad. wasalaamu calaykum. shalay waxaa la sheegay in ciidan beesha garxajisa ay soo dirtay oo jiida kusoo socda. waraysiga badan odayga ka kala daayo balagaasina ku joojinayna aad baan udmahadsantihiin. maalka sii la garaya sii sheergareeya wixii intaa kasoo kordhana ee barta baa isugula wadaagi doonaa. sii fogeeya, bye bye.